socdo dhigi sid caliya u carfaay laakiin dhigi sid cala dhiga ka dambeeyo allaale aniga hooyadiisa ahay ma isqarinayay ma faanti halkaas hadii sharciyada islaamka lagu xukumo daamanka anta ka shumiyo maxsiyo aan sagoota lama kala baxay hadan kula jastinow lama kala baxay lama kala bixi doono waxaan ku sheegay shiiqaal hata shiiqaalo oo dhan ma heesano waxa waa shiiqaasho uu ka dhashay abdacaab abdacasiis socda dhigi sid caliya u carfaay laakiin dhigi sid cala dhiga ka dambeeyo ayagaaba dhaaranayo mishaaran ku dilayna muslimka qoryo ku dil jira ayagaaba taaganbo dhibaato weyn oo weyn oo weyn in nala caburiyo afka nala qabto dhar cadna lagu soo daadiyo indhaha noola shito askari caadi noo yimaada ayna garaacaan ayna bahdilaano ilaahay noo qadari qof gadan weligiin ma aragteen masama maqasheen yaa xakamadaha dhan way gadan yihiin waana wada laaluusheen xataa mid kale haddii la geeyo oo siid cali la geeyo middaan waxay sheegtay wax u dhowey sheegeen waxaan u doorbilnay inaan binaan bax dhigno waa heli weyna cadaaladaan weynay mar labaada la korna mar saddexaadaa la korabnaa waana weynay maasuq maasuq mar walba aan helna waxaan rabnaa alcadaalad oo ilaahay uu yaqaano kutaabka ilaahay nin ku dhaqaan rabnaa kutaabka cidda uu helinaa maa jiro ya kutaabka luulna uma helinaayo annagana nooma helinaayo luul cadaaladeeda inay hesho waan rabnaa siid cali cadaaladiisan inuu helo waan rabnaa waxaan leeyahay in aan cadaalo haysanin inaan cadaalo haysanin isaga wiilasha mid hadlana noola la xiro edabdarro loo xiro maasuq maasuq loo xiro waa awood iyo xoog iyo been iyo dulmi loo xiro midka kalena xakun aan jirin lagu xakumo gabdhaha la dilo habraha laga oysiyo wax aan noola qabanin waxba ma hayno wiilkayna cali cadaala ahaana gargardarro iyo maasuq maasuqa loo xiri diin ilaahay laguma xirin diin ilaahay laguma dilaayo haddow dhintana insha allah in billahi kariim inuu godka badanaayo ha ogaadaan soomaali inay kala guurayso ha ogaadaan soomaali in cadaala inaan marna haysanin ha ku talagashaan midka xiran iyo midka meesha toos u xiraa iyo midka shalay naga xirtay iyo midka darad naga xirtana intana inay noo xisaabihiin aana daynaynin ha ku talagashtaana middeeda labaad ma dadka la leeyahay waana matalale waxna matala lama arko mahdina lama matalo waxuuse noo matalin inta nala xirxiray oo nala garaacay ay wax noo qabanin haddana aysan naga soo reebteen wiilashaana soo reebteen gabadha ehelkeeda ayagaaba dhaaranaayo mishaaran ku dilaynaa muslimka qoryo ku dili jira ayagaaba taaganbo annaga ma dhaaranin ayagaaba mishaara sida in alwaax ahaan goynaayo mishaar noogu dhaaranaayo wax la xirina lama arko ayaga xuraa laga dhigi meel walbay maraan laakiinse siid cali dadkiisa inay meel walba mari karin oo shirkol hataa loogu imaanayo adinkana waa ogtihiin ilaahayna waa ogyahay ayagana way ogyihiin dhibaato weyn oo weyn oo weyn in nala caburiyo afka nala qabto dhar cadna lagu soo daadiyo indhaha noola shito askari caadi noo yimaada ayna garaacaan ayna bahdilaano ilaahay noo qadari joogi karna ilaa gabar ee naga dambaysa siid cali intaan daana la soo dayn inaan saan dhibka u wadayn oo na ka sii ballaaranayo ma joojin karna mana ogola damiirtaa noo diiday in gabadha dadkeedana la fasax oo firii laga dhigo wiilka dadkiisana ma hadli kartid la yidhaaho oo cagta lagu raadiyo oo dharcad loo adeegsada ilaahay ha qismiya cadaalad ha loo sinaado annaga gabadha cadaalad uma diidayn wiilkana waa inaan cadaalad u helnaa wiilka haq male miya wiilka haq male sagaysana waa haynaa sababtay tahay ayada dadkeeda way la hadleen day haddoo adiga wax kugu dhaco oo aabaha yimaada ma kula hadlaayo miya ayaa ilaahay kuuma daraaday haddaad albaabkaas ku gubato oo albaabkan aad soo garaacdo tidhaha iyo caawiya wax alla waxaad qabtay ma sheegi kartid miyaa wixii ku gubay intaba laguma hayo si adooga waayeelkaho waayeel isku sheega gabadhiisu way u sheegtay waana ka dhaadicisay kamana dan leh kamana socdo dhigi sid caliya u carfaayo laakiinse dhigi sid cala dhiga ka dambeeyo laakiinse ma rabno maasuq maasuq iyo walaxaan jirin ina wax lagu dilo in lagu dilo ma rabno waxaan rabnaa diinta ilaah midda ay qabta oo ummadda dhanna og tahay kama dhammaanin soomaali kama dhammaanin sheekh ahel qur-aan kama dhammaanin sheekh kama dhammaanin nin la yaqaano culimo kama dhammaanin masaajid kama dhammaanin dowlad caadil ma ka dhammaanin laakiinse waa ka dhammaansan sababta tahay laaluush qaataa meesha ku jira waxaan u door bilnay inaan binaan bax dhigno waa heli weyna cadaaladaan weynay mar labaada la korna mar saddexaadaa la korabnaa waana weynay maasuq maasuq mar walba aan helna qof gadan weligiin ma aragteen masama maqasheen yaa xakamadaha dhan way gadan yihiin waana wada laaluusheen xataa mid kale haddii la geeyo oo siid cali la geeyo middaan waxay sheegtay wax u dhowey sheegeen waxaan rabnaa alcadaalad oo ilaahay uu yaqaano kutaabka ilaahay nin ku dhaqaan rabnaa kutaabka cidda uu helinaa maa jiro yaa
كتابك لول أمه هيلنا هي أنا جانا نام هيلنا لول عدالة ده إنه هش واربنا سيد علي عدالة دي سن إنه هالواربنا هذيك إنها تجبرت على سوكو مجدي هدان إنها إسك قبتن ويل ويرا كور أنا جبرت ده هدو دبكة سكود علها جبرت ده دبكة صدوق سكود علها جبرت ده أنا إلك إلى قال ما يسوا خبرك إلى قال ما يسوا ماشي لسكو أمبرا كل جيبة تجاي وهب سنة ولا حان هو بانكو دعوانا ولا حان هو بن قبر سقط يوم ورك هذا دقيسي أنا ورك هذا دوبة ديك سلام دي سو عارف ما الله عليه أنا جهوي دي ساعة هاي مسخرين هاي ما فهمت هل كاس دي شرع الإسلام كل وحكمة دائما كان تكشم يا محسي أنا سقطة بالك قبيل كهبر قدر لي جراد وعواصلة كان جانس وين هلا علي أو إنه قبر ده دلال وجه هلا بناكو تاجي أنا ورالا يا وحنا لا يهاي walaal yaalo aniga hadda waxa weeye walaal ii asxaan falay rumahaanta markaan sheego hadii aad qof xamanaysan hooyadiin iyo aabiin hanta waa eelkiisan ahay waana dhawahay garajeynayna go'aan wanaagsan oo saldhigiisu u yahay shariicada islaamka ayaan garajeynayna waana ku qanacsanahay hadii shariicada islaamka lagu helo sayid cali oo inuu gabadha dilo lagu helo banaanka u taagayaana waa raali ah laakiin hadii aan marag u yahay kuwii hore oo cadeyn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas ma aragtay xaaladu sidaas lagu xukumo haddii wax aan ku qancayna ma aha waxaan idin sheegayaa dadka waxa deeqda diinta islaamka xukunka islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka qof walbana xuduud xira waxa ah diinta islaamka qof walba xuduud xira waxa ah diinta islaamka laguna kala joogsan karaa waxaa la yiri waa baryey sacba laguma aadsaa soomaali u tiraahdaa wax walba oo jira waa ognahay wax walba siday u dhacayaan waa ognahay wixii la keenay waa ognahay soomaali waxay tiraahdaan beenta iihin niraano runta maxaan leenahay marka arinta maanta taagan waa loo jeedaa dal iyo dabad waa loo jeedaa sida u dhacayso waxaan leeyahay horta waxa ugu dhaxbaahay waxa la yiri dabkii munaafaqshada muslimna ku gubta waxa weeye arintan ciddan luul cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehela oo isku dhaxay oo ilan isku dhalay oo luul kaliya ahayna boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareen aan nahay dad walaala ayaan nahay dad kala go'aya maanta oo luul iyo sayid cali ku kala go'aya ma nihin waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay jirina doonta ayaa horta jirta waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax bayn naas inuu dhex dhigo ma aha looma baahna inuu fidno basiin ku sii shuba oo ummadda isku sii halaajiyo horta looma baahna wixii wanaag ah ka geysan karta oo aslaaxa ka geyso haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala ha waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media social mediahana nin saxaabi ah wuxuu yidhi war haddii aad qof xamanaysaan hooyadiin iyo aabihiin hanta si macnaha adinka wax laydinka qaada waa ajar ajarka laydinka qaadayo si waalidkiin uu u helo yaa ayaga xanta oo nin islaameed uu uga faa'iidin marka walaalayga miidiyaha waxaan leeyahay walaalayaalow aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay run ahaanta markaan sheego aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waa jaani soo maray laanno qofku wuxuusa samaynin qofkii ku tilmaama qof muslimna oo aayad qur'aan daliilinaya aa waxa le gaalka mujrimka dilaaga hebelowga aa la yiri intaas markaysan cad lahayn oysan wax ad ahayn ruux muslim qofkii gaal yira saa gaal ah wax allaal wuxuu danuub lahaa waa lala kala tegay ma fahantay khaasatan haddana baalkii qabiilka habar gidir la yidhaahdo waxa waa sanadkan jaanis weynay heleen aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama social media inta daawanaysa social media inta daawanayso waa la og yahay intaas mid kastaaba qayb uu naga qaaday yaa intaas mid walba qayb uu naga qaaday
waxaan rajaynaynaa anagoo sidii mara baftaa hola dhaqay inaan soo hari doono sayid calina uu cadaaladda heli doono wax allaale aniga hooyadiisa ahay ma isqarinaaye ma fahantay halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo daamanka anta ka shumiyo maxsiiyo aan sagootaa ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dee ma dhahay no sababta sharciga islaamka u hogaansanaa sooma marka waxaan idiin sheegaa walaayaalow iyo maandhooyow social media fidnada ha joojiyo dadka aslaaxa ka shaqeeyo maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa ayagana inay ku qancaan annaguna ku qanacno oo shareecada islaamka nagu wada xukunto ayaguna way ku qanci doonaan annaguna ku qanacno wabilaahi tawfiq lama kala baxay haddaan kula jastinow lama kala baxay lamana kala bixi doono waxaan kuu sheegaa shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay cabdicaabe cabdicasiis oo billaahi watallaahi marqay ku rasana qof ee gabar arag waxaan kuu sheegay naagaha bannaan baxaaya adeer ilmaheena idinku filan anakana ragga u dhigama naafaanti timahdi waa meyd meyd waaye kursiga waxaa la ka kac adig kursiga adigu malidi kursiga ka kac kursiga dad qof damiir lahaa lagugu talagalay reexaad saaban shaatigooda waa matasha maahane laakiin waa wadataa shaatigooda ma matasha dhiiggooda dhibaatana loo geystay dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay cadibirana la saaray ilaa todoba saaxiibeenimana lahaayey afarta xaaboo soo aroorsatay mishaara gusha adar mishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu tajaro looguma talagalay araga shanteedaa kaaga reebeena shanteen soo qabanayna waxaa usoo qabanay macalin mahdi oo yidha cadaalada loo fidina sida calim cadaalad liwna cadaalada helaysa kana cadaalada helaysa ma fahantay marka anaka cadaalad daraa meeshaas kala kulmay maana waxaa waaye banaanbax banaanbaxaas looga soo horjeeda xukun darada ku dhacday cadaalad darada ku dhacday sida calim candaawd oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno waxyaaba waxaa jira aad iyo aad bulshadiina cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas-uulka u ahay waxaa leeyahay macalin mahdi anaka kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo kama astaahilno inuu dumarkeena laayo kama astaahilno inuu raggeena dilo adeer waxaa kuu sheegayaa anaku konton qof haddaad xirtid wax istaagaya ma jirto saleebaan dee ciidda waa ka badan yihiin ma fahantay midkaa xirtay midkiisaa banaanbaxaayo marka waxaa u sheegayaa adeer xukunkaaga wado laakiin waxaa kuu sheegay kursiga waxaa ku fadhisa waxaa waaye reexaaji saleebaan magacaabe ay ku magacaabeen dhibaatana loo geystay dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay cadibirana la saaray ilaa todoba saaxiibeenimana lahaayey wiil maskiina nagala reebtay sidee u banaan bixi kartaa la dhahay banaanbaxana maahan banaanbax oo macnaha qof bil aadan lagu dhibaateeyey maal bil aadan lagu dhibaateeyey maahan waa qof un socdo lugihiisa maalaya lugaheena marka adigu kuma dheganid ka maxkamadda ku soo baxnay waxaa waaye cadaalad dar inaan meeshaas ka dhexelnay waxaa waaye anaka marka horaan loo sheegay maxkamaddan maxkamadda ku xigta maxkamadda kale inay gadan tahay waxayna u gadan tahay jawaahir baarqab iyo indhayarta uu qabo xasan sheekh maxamuud marka waxaa leenahay maadaama uu gurigaaga xasan sheekh maxamuud uu ka soo baxay anaka mida istaageyna ma ahan waa laysku baaba'ayaa beelo shiiqaal iyo habargidir adeer dadka waxay yidhi naaga waxaa arkaya dhahaya mishaara idinku dilan adeer mishaar anaga kuma adeegsano nuuciy ha mishaar anaga may mishaar anaga kuma adeegsano xabada adeegsanaa ma fahantay anaga waa naqaanaa qof bilar waxaa la yidhi waayeel tagle ma ahaa la wuxuu tagaa la tusaa anaka marka markaan wiilkeena soo qabanayna waxaan usoo qabanay macalin mahdi oo yidhi cadaalada loo fidinaa sida calim cadaawd liwna cadaalada helaysa kana cadaalada helaysa ma fahantay marka anaka cadaalad daraa meeshaas kala kulmay macalin mahdinka la sheegayana inuu odaga u yira adeer aabe cabdicasiis wuxuu yidhi sida cali markii la dilayo waa inaan wejiga liifida sidaa loo qiyaamin adeer waxaa kuu sheegaa sida cali macalin daawuud adigu ma matashid ma fahantay indhaha la iska tirin cadeyn waa haynaa ma fahantay cadaynta hayna waxay tahay ninkii dhakhtarka la keenay ciise lagu sheegayay ee gabadhii oo wada mootada saartay a waxay tiri gabadhan korkeeda waxaa xijaabay wadatay koo awalan middii xigta waxay tahay way baxday lambarada saddexdeeda u sheeganaysay adeer jixin jixa gabadhaa dhegayso adeer jixin jixa gabadhaa hadday ku qabtay aabaheed iyo hooyadeed maysa u sheegateen ha saddexdeed lambar ma dhiibatay cali afkiisa ka sheega dabka wuu shiday waxaa kuu sheegaa dab haddaa meeshaa ka shido qof bil aadan uu ku dhaco adeer aniga malihi hadday ka dhalato waxaa xukun sharciyaa jirto oo wadooqada loo maro ma fahantay marka in la yidhaha dabka adigaa shiday ee qofkii ku dhintana waa lagu dilayaa midaas midaan siisanayna maahan waxaa leeyahay marka maxkamad anaka uma baahnin waxaa u baahanahay culamaa diinka in sida cali macadaad nagula wareejiyo shareecada islaamka nagula wareejiyo waxaa u baahanahay sida cali inuu cadaalad helo lama kala baxay haddaan kula jastinow lama kala baxay lamana kala bixi doono waxaan kuu sheegaa shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay cabdicaabe cabdicasiis iyaga cadaaladii ay u baahnaayeen way heleen
waxaan ku sheegay waxa way adeer wax oday oday waxaan ku sheegay markuu saa dhahayo qofkii bilaadanka markuu uu isku jeedo oo inuu cadaalad uu helay uu jeedo ama de uu jeedo maasha inuu asag wax fiican uga socdaan waa sida inuu yiraa sida inuu yiraa waa midas waa mid ku shalaay doon oo wallahi oo billahi od weyn hadaa diiday ina ku banaa baxno arka iskala adeer xor lugteena anaka maaleena qori ma ahan hadaa maanta waa diiday ina lugteena ku banaa baxo laakiin waxa mahdiya diiday wuxuu tagay gabadh qof kasta inuu dad kasta oo wato adeer konto qof xabsi kuma heli kartid boqolaal qof xabsi kuma heli kartid runta ay isku sheegno aniga waxa doonay adeer cadaalada maxkamadka waa wallahi murqiga ku raadsana oo billahi oo tallahi murqiga ku raadsana qof ee gabar aniga waxa ku sheegay naagaha banaan baxaya adeer ilmaheena idin ku filan anaka ragga u dhigama naan faante dhibaato kaman alla karto dhibaato kaman alla karto waxaan ku sheegay dhibaatada waxa keena waxa way xukunka sharciyada midii koobaad mid hadda dib qabno midii koobaad banaan bixi laheen midii labaad banaan bixi laheen ma banaan bixin laakiin waxa u jeedna wadeeqa qada in nagu la wado anaka midaas midaas sanayna ma ahan waxaan sheegay inta baaq uga diraya beesha habar gidir qaasatan reexad sileeban fadhiga ka kacaan leh fadhiga ka kacaan meesha aan ka dumarkood ka banaan baxay waxa rageena way noo jiifaan waxa way markuu nin soo baxo inay soo baxaan laakiin dumarkeena arka dumarka anaka ku aadaan xidhibaana ma matelo saadaq jana lahayn ma matashid adeer fadhiga ka kac waxa leeyahay ma ka bixinay ma ka bixinay saadaq jana waxa leeyahay adeer fadhiga ka kac qor qor waxa leeyahay fadhiga ka kac sida cali cadaad horta mahdi waa meed meed waaye kursiga waxa leeyahay ka kac adeer kursiga adigu ma leedi kursiga ka kac kursiga dad qof damiir lahaa lagu tala galay reexad saaban shaatigooda waa matashaa ma ahane laakiin waa wada shaatigooda ma matashaa dhigooda ma faafar taa boo soo aroosatay mishaar argu shaadar mishaar guriyaha lagu tala galay dad bilaa lagu tala galay lagu ma tala galay araga shanteeda kaaga reebina shanteena ku dhagana baa cadeyn waaye wiilkaas gabadhaas inuu ka soo gubay iyo inay kama waxaas yihiin cadeyn waaye ayaguna maraykan iyo ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo hala gubo hala yeelo ma ayaga arkayay hadday ku kala bixin waydana ninkii awrta isku xiray oo alla uru bixiyiri oo kale noqonaynaa kitaabka ilaahay meel ka sokoysa lagu kala baxaa ma jiro soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro markii la soo dejiyey ilaa yowmal haada ilaa qiyaamuhu ka dhacayo kitaabkaas ilaahay baa wax lagu xukumaya inuu kuma jidho qof soo dhowayntiisna kuma jidho kitaabka ilaahay bay ku jidhaan kitaabkaas ilaahay teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro markii la soo dejiyey ilaa yowmal haada ilaa qiyaamuhu ka dhacayo kitaabkaas ilaahay baa wax lagu xukumaya annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay wixii kitaabka ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay wixii mataqaana uu ka reebana waa ku qanacsannahay dad muslimaha nahay kitaabkaas ilaahay baan ku dhaqannaa waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social mediaa jooga nayuuska raadinaya horta ilaahay ka cabsadaan irsaaqaduna waa waasac meel walbay taalay irsaaqadda meelo kale haw doonteen irsaaqadda meelo kale haw doonteen annagii joognay gurigii ku dhagganaa baa cadayn waaye wiilkaas gabadhaas inuu ka soo gubay iyo inay kama waxaas yihiin cadayn waaye ayaguna maraykan iyo ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo hala gubo hala yeelo ma ayaga arkayay irsaaqaddu meel walbay taalay irsaaqadda ilaahay tartiib ha ku raadsadaan baa ka ahaa meel buu haystay guri dabaq ahaa nin dhistaa la yidhi tuug baa soo tegay guriga daaqaddiisiibuu ku dhagay ciddaas inuu waxyeeleeyuu rabay daaqaddii baa la soo go'day tuuggii dhulkuu ku dhacay ciddu waxba kama oga subaxii haddii waagu baryay ciidamadii amniga waxay arkeen maydkaanoo meesha yaalla waxay yidhaahdeen mayd baa meeshaan yaalla waa la soo keenay waxaa la yidhi daaqaddaanuu fuulay daaqaddaanuu ka soo dhacay sidaasuu ku dhintay ciddii guriga joogtaa la soo xiray daaqaddan waxaa la yidhi maxaad xoog ugu dhisi weydeen waxay yidhaahdeen daaqaddan annagu nin baan lacag ku siinna fuundiya ninkii baa laga rabaa ninkii ninkaasaa u eedaysan ninkii baa la soo qabtay ninkii markii la soo qabtoo la keenay wuxuu yidhi boqorow markaan anigu daaqaddan dhisaayey gabar qurux badan baa jidka maraysay gabadhan isha la sii raacay yidhi sidaas darteeda wuxuu yidhi qaabkii aan wax u dhisay waxbaa ka qaldamay waxbaa ka qaldamay soo ma aha gabadhii baa la soo qabtay gabadhii waxaa la yidhi markii daaqaddan la dhisaayey jidka maxaad u soo martay sug waa warkayga aan kaa dhammaysto waxay tidhi gabadhii muufaan wareejiyaa muufahaas aan wareejiyo aan cidda ku biilnaa marka waxay tidhi sidaas sababteeda jidka kamaba maaranno hooyadii baa loo tegay maxaad wakhtigaas muufaha ugu soo dhiibtaa la yidhi waxay tidhi biil kale maba haysanno aawo odagii cidda lahaa toban sar uu sariir saaran yahay waaba sakaraadaa la yidhi waa sakaraad ha keena asaga asagiyo xukunka lagu ridoo madaxa laga gooyo waxaa la yidhi asagaa dulmiga leh maxaad u jiratay ciddoo biil u baahan
هرت والله ملاي تلفون هذا قفقة كم محا تلفون هذا أنك هذا هلك أنت عن تلفون هذا إذا ساك غربي أنا وصوتك تلفون كي قفقة أهل تسكو حيران معه جسمي جيسة كم من مهدي جيسة كم من معه تلفون هذا ما دام إيش قفقة كهرين ما دام ما شاء الله قبطي سداس درتد ما ركت أوه حكومي مرا مرا قف إسلام أبي جيسة الله ما بنا يستو من اللجوء دلي كاروتي لبعض الجرب قلنا حيسويه هذا يدك عدالة يا كتاب الله يكون كلام بحسه وأكون كلام بحنا وأنا أكون هذا يكون كلام بحنا وإذانا نينك أورط أسكو حيري الله أورب حيري وكلام نقرا إن كتاب كإله من الكسر قيسال يكون كلام بحنا مش أنا مقال مقال أدر أدر أنا ودي مقال وركاس فيري صح ميا مايا ما هن صح أنا ودي مقال عن كارو بيج جمالي هانو لكن المهن ليه شرعي الإسلام هو هو قلاده بس حقوق دقاب كعربتنا هو جهاد يصير هذا قرب تناش قلاده وحن قرب إيش إني محكمة ضد محكمة إسلامية شرعي إسلام كأي حقوق أنا جوا محمد عبد الله ورسامي دلائلنا عبد الرزاق محمد عبد الله المهاير يركا اللول عبد العزيز سيد الشيء هو وجود محكمة ضد سر الدلكو دوكيمنت جوا إيجا قبل ويسي وح معاملة وإلى سمين ويسي حكم كي حق إلهي وديدي مركا وحنو شاقينا وحلالي وحي أرمها كشغل أما عالمك إنا نكدر منا هاي هدانا هاي أبها دلي عبد الرساق محمد عبد الله المها يرر كاهي اللول عبد العزيز إن أووها وأهي شرعي إسلامك وحو أقولي هاي أيان أقول هاي ما أقولي إن المها ننه يدو دلنا نحقو دي وديدو ما أقولي مر نبا ما أقولي ما قادن كرم مر كا محكمة دا سارة تكو من تكي يوال لغا ديدي يوال لغا ديدي أباها دالي المها اللولي أباها دالي عبد الرساق محمد عبد الله هي أنا هاي كيس كان تكو سوق شادي كيس كان واحد أوو وانو هاي المها أيه ويل كي قادل أيه تكو من تكي أن تيم كوكو أهاني ووال لغا ديدي وجد وحو أها إن أن أهله شرع الإسلام كإلما إلمها ها حقوق دي ليهم ها هذا المكي وليدم كلا جهلا يو إن أبحد على يلول عبد العزيز يا محمد ده كان صلي كيف كان هيك صار كش عظمة إلمها يري كاي يلول عبد العزيز ليش أي أنا وجود لا نحيي حقوق يلنا يا نشرع محمد وح يلنا يعني إن لقى غيب قليو أو إلمها لقى تحق قليو هدي لجارسين أيوة مركي قنجار نقدان إيه هدي وحكم أربع أيوة مركا أنت هسي ما دعين هذا محكمة قصة الرئيس ذلك يا في مال دمبل هذا كيس كان لور مجرته إن حق رشاء دين هدي ما يا ما يا حكم كان وحي عبشا واسود ما دنسانو ملايين لكن إن العدالة تجرين أنت أصلاً. هري هري مو هري وحقه اللي حقا إن عدة كلات اللي سين دي قاتها ولبا دي أدربتنا عليه قادته. أنا وما قال. وما قال. أدر أدر أنا ودي ما قال. فيري صح ميا. مايا ما هن صح. أيه. أنا ودي ما قادن كرو. أيه. بيج جمالي هانو. أيه. لكن المها لا يا. المها لا إذا ما حاكو دبر يكيس كامل كذا. وحق الدبر بيجي. المه هو يدود واي. أيه. وهو يدود. أيه. أبوه دوار أنت هو يدنا وادي مات. أيه. هو يدود حاجة كلية. أيه. وانت شرعي الاسلام شرعي الاسلام هو هو قلاده بس حقوق دقاب كعربتنا هو جهاد يا سيده هذه قرب تناش قلاده وحن قرب ايش اني محكمه ضد محكمه اسلاميه شرعي سيد علي هذا جستنو مرحوم واي معنى هذا هذه لو سغال قال عريانا وحا ايمانيسو حبسي دحه ام سي اي دي والله اني بدبادي كريم شيخال مدينو انا شيخال اه دليره ده بيش شيخال اه انا هذا الكاسي كسو هرجيدو وأقول سكرتين قبلها شيء خال. بعد محكمة هذا الكي أكون باخذ إيشالن أكون باخذ وحاميش كسب بحايو نن نايتي سهدا هويك هدا إنه نربح أكون فكر. إلهي وحاو برنا يا جرت الفردوس إنه إلهي كورابيو خبرجيس إنه إلهي واسعيو هل أرن أنا بس نقل ربا وأنا أدعينه ولكن السيد علي أنا كهاد لايو مقع بيشا شيخال وين شيخال قندرشي een ma sha Allah arintan wada sugeeyney een Luul Cabdi Aziz dilkeeda u geystay Sid Cali Macalin Daud ruti aad ugu faraxsanahay maanta ugu dambeeyeen maxkamadda inay ku xukunto dil toogasho sababtoo ah arintani waa arin la wada sugeeyay ummada Soomaaliyeed ee wada sugeeyeen dal ee dibad meel walba ay joogan oo il gaar lagu fiirinayay maxkamadda gobolka Banaadir
sababtoo ah maanta qofki qof dilo waa in la dilo sida cal afkiisu wuxuu ku khirtay gabadha inuu asiga baasiinka soo qaatay leeterka guriga gubay haddana waxaa mucjiso leh nin intaasi sheegay qof garabku siinaayo oo dhahayo sida cali gabadha ma dilin ruti aad iyo aad maxkamadan aad ay u mahadsan yihiin waxa waaye annaga waxaan aaminsanaa inaan nahay maxkamadda keliya ee cadaalad ku dhaqanto inay tahay maxkamadda islaamka ee soomaaliya aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa maanta haddii maxkamadda hadal kale oo kasoo bixi lahaay ama laaluush ay qaadan lahaayeen arrintaasi dad badan aa farcelin ka bixi lahaay sababtoo ah tusaale aniga aayarta aan xaaskayga bir waa gubaa sabab maxkamadda wax miyaalabo saas nin walba saasoo qalbigiis gashanaa laakiin maanta maxkamadda hadalka ee ku dhawaaqday ee shalin ku dhawaaqday waxaa meesha kasoo baxayo nin naagtiisa haddaa haweenka haddaa inuu dharbaaxa ku dhufo karin sababtoo ah dharbaaxshadaas hadday ku dhimato maxkamadaa laisla aadaa marka ummadda soomaaliyeed horta idinka waxaa ku fiican tihiin boqolkii boqol islaamaad tihiin khalad haddoo dhacno qofka khaladkiis waa in dusha laga saaro ma aha qofka in loo hiiliyo ama garab istaaga loo suubiyo walaal bir waa dhimana inaa ku xisaabtintidaa fiican anigoo kasoo jeedo beesha shiikhaal haddana kasoo jeedo luul abdicasiis adeerkeygaa dhalay hadal daraad waxaa jiray oo la dhahayo nin saleemaan ma guursanayo gabar shiikhaal eh hadalkaasi waa beeninaa haddana waa beeninaa mar labaad mar saddexaad hadalkaas wax kama jiraan waaye annaga iyo habargidir iyo saleemaan iyo sacad iyo saruur iyo ceer iyo dudublabo se u wada dhanyihiin waa isguursanaa magac habargidir iyo shiikhaal wada shaqeynaa ka dhexayso wada guurisaa ka shaqeyso raggeyni waa aroosanaa anaga dumarka habargidir dumarkeenina way aroosaan marka hadalka daraad wax kama jiraan waaye maanta nin saleemaan haddoo iga soo doonto walaashiida waa siinaa sababtoo hal khalad dhacay in tol dhan aa micnaha aad jaa-ifaysatid waa laga fiican yahay aniga aayarta ahaan maanta isla beri nin saleemaan haddii dhoo aayarta walaashaadaa rabaa balan iyo axad waa siinaa khalad waa dhacaa kulle ibni aadim qadaaya macnaha qofaan khalad gelaynin male sida cali maanta waa khaldoome meekhaa la dilooyaa meekhaa la tooganooyaa sida cali ma ugu horeeyo anaga dhan waa wada soconaa aakhiraa u wada soconaa laakiin nin walbo si daacad eex ku jirto kalsooni ku jirto wanaag ku jirto inuu ku dhintaa fiican laqdaba haddaa suubisad cimir gaabadaa kugu dhacaayo marka mar koowaad mar labaad mar saddexaad waxaan ugu mahadcelinayaa maxkamadda gobolka banaadir oo runtii arrintan u seexanin una fadhiisanin ee hari haween ku jirtay sida kiiskan ee ummadda usoo shaacin laheed si daacadnimo ee ku jirto waa aragteen markhaatiyo badanaa la keenay markhaatiyaashii ugu dambeeyey kuwa isbitaal rajab dayib oo duqaani aayeen runtii si cadaalad ah ee ka hadleen marka qof dhahaayo hebel hebel ma dilin haddaa aragto oo hebelna hebel dili ninkaas laqdabo waay ilaahay laqdabo ma jeclo wanaagi ha laga taliyo xumaanta ha layska dhaafo marka bulshaweynta soomaaliyeed waxaa idinku baaqi lahaa in cadaalad aad ka talisaan sida cali shaqsi waaye khalad oo galay maantana ikhaabtiisaa la marsiiyey marka dadka dhahaayo willi dadaa ani waxaa aaminsanaa dhahaayo sida cali khalad ma gelin khalad bareer ha lagu keeno khaladka bareer la keenaa warta qof qof dilay oo afkiisa ka khirtay khalad kale maan sugaynaa ilaahay ha laga cabsadee mise waxaan dhihinaa guri walba qol walba kaamera ha lagu xirto si micnaa dhibka dhacaa iyo kabiska laiskabinaa iyo kulli kaamiradaas ee duubto goob walbo ganacsi kaamera lagu xeera hadda sheekada wax may tegay marka goob walbo oo guri ee qol eh nin xaaskiisa ay ku jiraan kaamera lagu xiro waxaas ma fiicna arrintan waa loo wada jeedaa maxkamaddana waa noo sheegtay inaa runta qaadanaa fiican dadka ilaa hadda ku madax adeegaayna waxaan dhihi lahaa ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada maalin waxaa jirto oo bunka khiyaam lasoo istaajinayo oo jirin qabiil oo jirin maxaa lii jiri lacagaan lahaa iyo oo jirin macnaha awoodtadeeda wax aheed iyo